munaasabada aanu lagu soo xiray tafsiirka quraanka kariimka oo muddo laba sano ku dhow lagu akhriinayay masjidka cumar bin khadaab ee magaalada qardho ayaa xalay lagu qabtay gudaha masjidka sheekh xasan buuh oo ka mid ahaa culimada waaweyn ee soomaaliya ayaa si xiriir ah muddadaas u akhriinayay tafsiirka waxaana munaasabadan xiritaankeeda ka qayb galay jamaacadaha masjidka muddadaas ka faa'iidaystay tafsiirka mas-uuliyiinta maamulka degmada iyo kan gobolka sheekh xasan buuh ayaa ka warbixiyay muddada uu soo waday akhrinta tafsiirka qur-aanka iyo kelmadaha ay culimmadu jeediyeen. Waxaan filayaa nasiixo iyo waano intaas ay noogu filan. Anigu wax badan hadda waxa weeye waxaad moodaa inaysan booska iga bannaanayn, maxaa yeelay kelmad kasta oo ku habboonayn in meeshan laga yidhaaho munaasab ahaan waa la yidhi, laakiin waxay u baahan tahay keliya in la weeleeyo. Anigu ma yihi magaaladan ama gobolkan ama degmadan dadka ugu aqoon badan ka mid mayi, laakiin waa isxilqaamay intii aniga tabartayda ah. Qof walba oo muslima diinta door buu ku leeyahay. Isxilqaankaygii sida aan filayo masaajidkan iyo masjidkii hore oo magacan cumar lahaan jiray. Qaar ka mid ah culimada ka qayb galay munaasabada iyo dadkii ku xirnaa ee ka faa'iidaystay ayaa dhankoodana ka hadlay. Waxaan u mahadcelinayaa sheekheena sheekh xasan maxamed muuse xasan buuh xafidahullah, ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo, camalkiisana ha barakeeyo, juhdiga iyo dadaalka uu wadan ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankiisa xasanaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro. Sheekhu juhdi iyo dadaal buu soo bixiyey, waana waajibka culimmada maaragtaye ay leeyihiin. Waxaan odhan karnaa marka maadaama uu kitaabka ilaahay inoo soo dhameeyo oo khatimay, waajibkiisii waa u gutay, waajibkiisii sheekhu waa gutay. Waxaan joognaa guri ka mid ilaahay gurigiisa subxaana wa tacaala, gurigaasoo ah goobaha uu ilaahay ugu jecel yahay dhulka dushiisa. Waxaan ku dhex jiraa xafladii ama khitaamkii kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala tafsiirkiisii soo socday muddada dheer, waqti badana lagu soo bixiyey hadday noqon lahayd ardada iyo hadday noqon lahayd sheekha. Intaa ka gadaal, runtii waa igu karis hawsha tani, inkastoo aan u soo diyaar garoobin, haddana hadalku ma badnaa. Guddoomiyaha Minhaaj Puntland iyo kan gobolka Nugaal, guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar ayaa dhankoodana sheegay waxaa laga yaabaa darsigan sheekhu inuu ku bixiyo diyaaritaankiisa laba saac ama hal saac bar ku bixiyo. Qofka darsiga jeedinaya iyo macalinka, haddii dadka hor fadhiya ay dad badan yihiin iyo hadday dad yar yihiin, xataa isku si kelimaadka uga soo baxaan, isku si uma hadlo. Waxaan dadaarmayaa duruusa socota hadda ma dareemina nimcada idhex joogto oo sheekhu idhex jooga ma dareemina, laakiin maalinta tiya lagu timaado ama inaga tago ba waxaan dareemaynaa nimcada uu sheekhu lahaa. Sheekh Cabdiqaadir baan arday muddo dheer u ahaa oo la joogay saaxiib lahaa. Markii uu naga tegey baa waxaan xusuusanay weynankiisa iyo qiimaha uu leeyahay. Baan xusuusanay magaalada Qardho waa magaalo cilmiyeed. Anoo matalaya dadka reer Qardho afkooda ku hadlaya, waxa keliya oo aan halkan u yimid hadda waxa uu soo istaagay inaan sheekh ilaahay subxaana wa tacaala uga barino inuu cimriga cilmiga awlaada duriyadiisa dhammaan horta in alla barakeeyo subxaana wa tacaala, dembigiisana alla dhaafo iyo kii waalidiintiisba, ardaydiisii ku xirnaydna in ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay ka barteen ay noqdaan kuwa xambaara oo iyaguna sii gudbiya ee aan la seexan. Taas baan horta awalan ilaahay ka baraynaa subxaana wa tacaala. Sheekh xasan waa sidaas wadaadka hadda u dambeeyay noo sheegayo waa hanti ay ummadda tani leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waanu ku galladay hadid ahaan loo siiyey sheekha. Sheekh xasan maxamed muuse sheekh xasan buuh, ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, camalkiisana ha hagaajiyo, awlaadiisana ha barakeeyo. Waxa weeye madariso weeye, waana laga faa'iidaystaa dadka aan ka qayb gelin marka
iyagana ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu soo hanuuniyo oo ay ku soo xirmaan. Waxaa la rabaa masaajidka, midda labaad masaajidka ilaahay intii ku tacabtay iyo intii ka shaqaysay ilaahay miisaanka xasanaadka u kordhiyo. Alla isagu qudhiisa waa madariso, idaacad baa ka socota, dadku inay ka faa'iidaystaan oo nooc walba ama mobeel ama idaacad ama wax walba. Waxa weeye intuu masaajidkaas isla idaacaddaasna waa socotay. مؤسسه المنهج اي كنان الشهاده شرف يا ابالمرينه كلا دوون قدوسيه الشيخ حسن بوخ او مسجد كم مده سند اه كودي تفسير القران كم يتيم ممكن كشقين اي كشقين اي مدد اسي محمد قرضو اس بي سي مغرب كفرحي اهلك اصحابك هذا يا قرابه دا ولسودك ابك دهبشيل سياد سفودو لعقو قدرتو marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka direyso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah laga qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.